wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaalada hargeysa ee caasimada somaliland kadib markii ay maanta ka soo ambabaxeen gobolka gebida oo ay ku sugnaayeen maalintii shalay ahayd ilaa habeenkii xalay ahaa soo bixitaanka wafdigani ayaa waxaa soo abaabulay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolkaasi intaa ka bacdi ayaa wafdigani uu hoggaaminayo madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi waxay kaabiga soo saareen wadada isku xidha gobolka gebile iyo caasimada hargeysa wafdigan uu hoggaaminaya madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada hargeysa gaar ahaan qasriga madaxtooyada somaliland ayaa waxaa ku kulankani faahfaahin dheeraada ka bixiyey islamarkaasina si qoto dheer uga warramay afhayeenka madaxtooyada somaliland maxamuud warsame jaamac waxaana hadalladiisii ka mid ahaa ujeeddada safarkani waxay daaranayd waxoogaal u noqoshada xaaladaha iyo duruufaha ku gudaaman gobollada galbeedka somaliland sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu u hoyday caasimadaha gobollada galbeedka ee awdal iyo gebiley ee boorame iyo magaalada gebiley islamarkaasina muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu wuxuu kulamo istaabajooga la qaadanayay laamaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kulamadaasi oo ujeeddadoodu ay daaranayd in lagu dirso howlaha horumarineed ee ka socda gobollada galbeedka somaliland islamarkaasina madaxweynuhu wuxuu xogwareysi xaaladaha ka jira halkaa taabanaya uu la yeelanayay kulamadii kala duwanaa dadkii uu la qaatay madaxweynaha somaliland iyo wafdigii u hogaaminayay waxay hadda ku sugan yihiin caasimadda somaliland ee hargeysa oo ay kusoo gabagaboobay maanta safarkiisii ugu horreeyey ee daafta ah ee uu kaga baxo caasimadda somaliland tan iyo intii uu la wareegay talada dalka jamhuuriyadda somaliland waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabweynihii gobollada galbeedka somaliland ee madaxweynaha sida diiran ee ay ka muuqato dareenka shucuubta wadaninimo u soo dhoweynayay waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulada gobollada iyo degmooyinka gobollada galbeedka dalka jamhuuriyadda somaliland safarkan uu madaxweynaha somaliland iyo wafdiga uu hoggaaminaya ay ku yimaadeen gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa uu ahaa safar qaatay 3 maalmood islamarkaasina ay kusoo gaalaabixinayeen kuna soo mareen gobollada galbeed sida buurama iyo gebile islamarkaasina ku aadanaa xog ururin waana safarkii koowaad uu madaxweynaha somaliland isagoo lugaynaya uu ku tago gobollada galbeed waqhadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal muqbahiya caalamiga badcast 14 tv magaalada hargeysa